سميرة دعيسن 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 أنا قدرته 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 دخي قبعته bishara bishara bulshada Columbus ay bilqeyr dhaha ducaysane hadii aad ku ogeyd jewelry haatan ma ha dukaan waa kan moolo dilaacay naqshadii u dambeysay dalba kale dharkiisa yusadooq ku ciilin dumarkay qurxiyaan cunto waaba u daayay waxaa la idin furay mool casri oo la magac baxay ducaysane mool waxay ku hayaan wax walba aad u baahan tahay sida dharka dahabka waxyaabaha la isku carfiyo goob dumarka lagu qurxiyo maqaaxi harqaan iyo qaar kale oo badan ducaysane mool waxa uu ku yaala wadada Cleveland Avenue ee magaalada Columbus Ohio North Side-ka ciwaanka ama ba adreeska saxdaana waa sida shaashadeedu kaga muuqata balanteenu waa anaga hore u gaarna ducaysane mool magacaygu waa maxamed daahir waxaan ahay manager-ka moolka ducaysana mool oo ku yaala Columbus Ohio magaalada markii aan aragnay baahida moolka loo qabo ayaa customer badan oo ku xiran business-yada kala duwan waxa ay naga codsadeen inaan u sameeyno moolal cusub oo aan u soo kordhino fikrada ka duwan magaalada fikradii yaalay taas ayaa wax sabab nooga dhigtay inaan sameeyno mool cusub oo naqshadiisu ay ka duwan tahay moolashii hore waxyaalaha uu ka kooban yahay waxa ka mid ah waa meel stylona oo dumarka nooc walba oo qurxintooda ah gudaha ku yaallo waxaa kaloo ka mid ah qayb dhar ah waxaa ka mid ah qayb iscarfinta ah oo sida barfuunada catarada caqaaliga ah waxaa kaloo ka mid ah qayb oo tailora oo dharka lagu talo harqaan loo yaqaano waxaa kaloo jira ducaysana jewelry tuuga oo qaybta Ohio oo designka lagu gadaya uu yahay Turkish design waxyaalahaas ayaa noo keenay waxaa kaloo jira qayb oo restaurantiya oo dhisaynka carabta cunadooda laga heli doono oo rag iyo dumar u kala xiran iyaduna way jirtaa wuxuu ku yaalaa North Side-ku ku yaalaa wuxuu u dhow yahay Chase Bankiga oo Cleveland saaran buu dhinaca ku hayaa Chase Bankiga kasoo horjeeda Banaadir Mall waxa ayaalaha uu ku soo kordhin karo waxaa ka mid ah in qaabka uu dhisan yahay ay qaabka uu dhisan yahay inay tahay qaab ka duwan naqshadaha kale iyo waxaa ka mid ah baahida dadku ay u qabaan Soomaalidu waxyaalahan moolashan oo iyagu khaaska u wada ah in ay noqoto waxyaalahan ugu faani doono dadka aan ku soo kororney oo u nimi oo waddankan jooga waxaa kaloo ka mid ah alaabaha gudisa laga helayo ma jiro Columbusna kuma yaalo tukaan gudaha ku leh dahab Turkish kaliya in lagu iibiyaa oo aan wax kale lagu iibinayn gudihiisa laga helaa meel saylona oo nooc walba oo dumarkay jecel yihiin oo ilaa waxa waaye adigu waa u dhigantaa saddex tukaan oo isku furan oo kala ah baa wuxuu ku leeyahay gudaha oo saylona oo dumarka lagu qurxiyo waxa kaloo ka mid ah qaybta oo harqaanlayaasha waxa ka mid ah harqaalayaal waxyaalahaas waxa ka mid ah waxyaalaha soo kordhinaynay oo magaalada keenay iyo baahida dadku ay u qabaan aan magaalada oo aad ugu yar yahay dadkiina ay badanayaan moolashiina ay yar yihiin waxyaalaha aan soo wadna waxa jira ay customer-kayo aad nooga codsadeen sida inaan isteediyo kala gaarno maadaama hadda aan qaybta dahabka aan u shiibi garayno 50 state-ka iyo Canada waxaan soo wadnaa oo wiiga dambe Friday-da on the way soo ah insha Allahu inaan Seattle ka furno laan kale oo ducaysana ah iyo isteediyo kale hataa dubay way soo socotaa laakiin waxa wiiga dambe diyaar soo ah Seattle insha Allah taasna waxaa nagu kalifay customer-ka naga soo wacaya ayaa waxay jeclaasteen design-ada ahayno oo noqday kuwa ugu wanaagsan markii loo eego iyo service-kayaga oo ah sida wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin inaan ugu shaqeyno taasna waa waajibna saaran community ahaan iyo dad ahaanba koo waxa ka mid ah waxyaalaha kale oo aan ka qayb qaadano sida abaaraha oo kale waxaa ka mid ah hadduu Ilaahay raali ka noqonay haddii problem uu ka dhaco community-ga dhexdiisa wixii caawina waxa aan dadka ka helno boqolkiiba 30 dadka ku celina marka taasaa nagu kaliftay codsiga dadka ka yimid dartood baan waxaan u furnay waxyaalaha dhan oo ducaysana family soo wada galay oo ka mid ah maaha wax anaga keliga intaan ku fakirnay aan nir meeshaas maanta ka fura way faa'iido ka helaysaa muhiimadu maaha community-ga dartiis weeyaan Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu magacaygu waxa la dhaahaa Huda Bashiir Casayr waxaan furnay saloon magaciisa la yiraahdo Daryeel Dumar Beauty Salon aniga iyo walaashay ayaan waxaan u furnay baahida ay u qabaan community-geena Soomaalida marka wax walba waan sameynaa timaha haday noqon lahayd colorka relaxerka iyo maxaa timo jarida adiga everything oo gabar lagu qurxiyo
marka soo dhawaada na soo dhaweeya community Columbus baahida idinku u qabtaan dartiisana iskuulku u aadnay we have diploma labadeenaba soo dhawaada assalamu alaykum assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga waa Anab Cali en duceysana mool oo maanta en ahay obinkiisa waxaan ka furnay dukaanka carafsan oo wax walba laga helayo gabdhaha caraftooda iyo quruxdooda iyo unsiyada iyo intii la isku carfiyo dhanba aan ugu diyaarinay waxaan jecelahay inay na soo booqdaan iyagoo wax walba en ka heli doono jimla iyo tafaariiqna haddii ay u baahdaan markaas si fiican loo dhaqaalay doono en intaas kadib elektaroonig nagu jiraa telefoonna jiro iyo ipadyo iyo inta ciyaalka ay u baahan yihiin samaycadaha iyo wixii lamida laakiin hadda waxaan diyaar u nahay inaan dadka ku caawino inta carafta ay ka kooban tahay haddan salaamay dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaan ku soo dhawaada Soul Tea dukaan cusub weeye oo ku yaala Duceysan Mall dhammaan waxaanu nahay business ee wada cusub ducadeena waan u baahanahay taageeradeena waan u baahanahay Soomaaliyada wax isku ah soo dhawaada gacmo furan baanu leenahay assalaamu calaykum magacaygu waxa waa maslax xasan faarax oo nigu soo dhaweynayay dukaanka Duceysan Jewelry 2 oo ku yaala magaalada Columbus Ohio gacmo furan ku soo dhawaada dahabyada nooca ahayna waa dahabka turkishka ah hadda alaabtii casriga ahayd ugu dambeysana waa nihayna gacmo furanna waa nigu soo dhaweynayna sababta u furnayna waxa waa baahida dadkeena Soomaalida ay qabaan inaan madaqana wax kasto Dubai yaalo inaan ugu keeno magaalada Columbus Ohio aan u fududeyno extra service kan sameeyna waxa waa dahabka qofka uu ka jabo dahabka waa u hagaajinaa dahabka qofka uu madaqana yaani raba bedel waa u bedelayna wax cusub waa ugu bedelayna and gacmo furanna waa ku soo dhaweynayna my name is Muhammad Hasko is steam is clean is gold we like this We give you light from the gold, we very cleaning. After this, we come in for a steam, and the steam we clean this. After we clean for a steam, we put in the water. We give you shiny for you. Like this done. Like sometimes size is big, we need size small, I can do it for you. I take size your hand. After your finger, how much you size it, I can do it for you.